iyadoo maanta ay tahay maalintii lagu dhawaaqay in dawladda Soomaaliya ay furayso hawada iyo duulimaadada caalamiga ah ee dalka imaanaya ama ka baxaya ayaa hadana dawladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay qasab tahay inay wataan shahaadada caafimaadka ee cadeynaysa inay ka badqadaan qabaan cudurka corona dadka imaanaya xilli maanta oo si rasmi ah u furmay duulimaadada caalamiga ah wariyeena Farxaan Maxamed Xuseen warkaan inoo faahfaahiyo waxa maanta dib loo furay duulimaadada caalamiga ah ee dalka kadib markii cudurka safmarka ee COVID-19 uu sababay in muddo 134 cisho xayiraad lagu soo rogo duulimaadyada gudaha iyo kuwa dibadda intaba maareeyaha hay'adda duulista raidka Soomaaliya Axmed Macalin Xasan oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in maanta dib loo furay duulimaadyada caalamiga ah isla markaana ay sugayaan diyaarada ka imaanaya wadamada caalamka isagoo sheegay inay qorshe u dejiyeen dadka ka imaanaya dibadda iyo kuwa gudaha ka baxaya intaba maanta ay allah mahdiis suurta gashay in diyuuradii caalamiga dib u howlgalaan waxaa ugu horeyn hadda noo socda diyuuradii Ethiopian Airlines waxaa ku xigta Turkish Airlines kadibna waxaa soo xigi doona Qatar Airways iyo Uganda iyo Air Djibouti hadday socotaa iyadana maanta diyuuradaha imaanaya ka mid tahay marka dhaqdhaqaaqii tartib tartiib ayuu dib ugu soo laabanayaa waxaa shuruudaha ka mid ah ugu muhiimsan in fasaxyada hay'addu ay diyuuradaha caalamiga siiso in ay ku qoran tahay oraah sheegaysa in aanan gudaha dalka la keeni karin qof aanan la soo baarin oo aanan wadan caddayn sheegaysa in uu cudurkaasi xor ka yahay oo uu ka nabad qabo marka notaamiyo fara badan ayay hay'addu soo saartay oo caalamka la wadaagtay sidaasi la midana waxay sameeyeen dhammaan Dawladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada caalamiga ah 29kii bishii 3aad ee sanadkan 2020ka kadib markii kiiskii ugu horeeyay ee COVID-19 laga helay dalka gaar ahaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xukuumadda Soomaaliya ayaa hawada deegaanada Puntland waxay ka celisay diyaarad 8 qaad oo laga lahaa dalka Kenya. Cabdiraxmaan Sheekh Xasan ayaa warkan faahfaahinaya. Dawladda Federaalka Soomaaliya ayaa deegaanada maamulka Puntland ka celisay diyaarad 8 ka miroga kaasoo ay ka qaaday Kenya sida ay ku warameyso warbaahinta dalkaas gudoomiyaha ururka ganacsatada ee qaadka miroga ayaa ka hor yimid talaabadaas isagoo sheegay in diyaaradda xumuulka ay raacday dhammaan qawaaniinta iyo qaab dhismeedka sharciyeynta Niyambini oo ah gudoomiyaha ururka ay ku mideysan yihiin ganacsatada qaadka ee Kenya oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee Kenya ayaa sheegay in diyaaradaasi deeqaadka hawada laga celiyay bilowga todobaadkan inkastoo markii hore la ogolaaday in ay gali karto hawada Soomaaliya horey ganacsatada qaadka Kenya ayaa sheegtay inay lumiyeen $80,000 kadib markii khasaare xoogan ay kala kulmeen badeecada qaadka ee loo safriyay Somaliland Bishii hore ayaa sidoo kale dawladda federaalka Soomaaliya waxa celisay diyaarad qaad oo laga leeyahay dalka Kenya. Cabdiraxmaan waa maasantahay. Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay xilka qaadistii lagu sameeyay ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Qeyre. Wariyeena Cabdisitaar Xaj Cali hayno faahfaahin warkan. Xukuumadda Soomaaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadashay xilka qaadista golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay ku sameeyeen xukuumadii ra'iisul wasaaraha hore ee xukuumadda federaalka Xasan Cali Qeyre 29kii bishii July ee aan soo dhaafnay Wasiir ku xigeenka arrimaha dibadda Soomaaliland Liban Yuusuf Gaxnuug ayaa sheegay in ay nasiib darro tahay in xukuumadii ay wada hadalka kula jireen in lagu rido muddo kooban taas oo uu sheegay in ay muujinayso in aan lagu kalsoonaan karin sidoo kale wasiir ku xigeenka ayaa hoosta ka xariiqay in nidaam dhan oo jiray in wax ka yar 15 daqiiqo lagu rido taasi ay tahay wax la yaabo oo ay muujinayso in ay jiraan is-aaminaad la'aan ka dhex jirta Soomaalida iyo inaysan aamini karin xubnaha beesha caalamka ee la shaqeeya runtii waxaad aragtay baaqyada adduunku ay imika ka soo saareen wixii ka dhacay Muqdisho dawlad wax soddon second ama soddon rubuc saac muxuu ahaayay aan ka badnayn gudaheed lagu riday waa arrin adduunkii oo dhan la yaabay waa arrin ay ka muuqato mas'uuliyad darro iyo inaan de iyaga dhexdooduna aanay aamini karin cid kalena aanay aamini karin beesha caalamka la shaqeynaysana aanay aamini karin inaguna dawladdii de wada hadaladeena la waday inay soddon second ku dhacdo waxay muujinaysaa sida aan reliable u tahay
waxa ay xukuumadda Muqdisho ka dhisanay ee wadawana siib darro adduunku imika waxay ogaadeen inay dhahan guul la dhaaminayeen oo waad aragtay qoraalada iyo statementada ay soo saareen EU iyo Mareykanka iyo waxa ay ansom iyo urur goboleedyadii marka runtii waa wax ay adduunku dhan la yaabo laakiin inagu waxaynu aad uga dhareegsanahay weeyo aynu xuhay aynu warkeedahayno Xukuumadda Soomaaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale ayaa xubna ka socday Soomaaliland iyo madaxda sare ee dawladda oo ka mid ah ra'iisul wasaaraha xilka laga tooray ee Soomaaliya waxay wada hadal ku yeesheen dalka Djibouti iyada oo la sameeyay guddiyo wada hadalada si wada Wararka Soomaaliland ku aadan inta aanu ka bixin booliska gobolka Togdheer ee Soomaaliland ayaa sheegay in kuysaska kufsiga ee laga diiwaan galiyay saligeeda magaalada Burco bilihii la soo dhaafay kordheen Ilyaas Cabdicala ayaana warkan ino soo diray Kiisaska kufsiga loo geysanaya haweenka ku nool magaalada Burco ayaa kordhay bilihii u dambeeyay sida uu sheegay taliyaha qaybta gobolka Togdheer Cali Maxamed Faarax 13 kiis ayaa kufsi ayaa laga diwaan galiyay maalintii saligeeda ku yaala magaalada Burco halka maalinta ugu yartahayna laga diwaan galiyay 6 kiis oo kufsi taadiyada loo geysanaya haweenka ayuu sheegay taliyuhu inay kor u qaaday xashiishada iyo maandooriyasha khamriga oo magaaladaasi ku soo badanaya waxaan aad iyo aad fariin ugu diraya kufsigi ciid uu ka batay maalintii waxa soo gala OB-ga OB-yada booliska soo gala ugu yaraan 10 12 13 6 maanta ugu yareed soo galayaa oo biyada soo galeysa kufsigaas kufsigii wuxuu noqday aafo la yaab leh waxaad arkaysaa gabar 9 kufsadeen ama 6 kufsadeen ama waxa loo oranayaa gabadhan haas bay ahayd nin kala uureeyay waa wax diinta islaamka ka fog oo mamnuuca waxa kale ka daran waa laga heshiiyay baa loo oranayaa hadalkan ka soo yeeray taliyaha ciidamada qaybta ee gobolka Togdheer ayaa ku soo beegmaya xilli xukuumadda Soomaaliland ay sheegtay in amniga ay ku bixisay lacagaha ugu badan iyadoo sanadihii dhaweydna ay sheegeen in kiisaska kufsiga ka dhacay deegaanada Soomaaliland uu hoos maray sanadihii 2017 iyo 16 marka loo eego sanadihii 18 iyo 19 Ilyaas Cabdicali Radio Kulmiye Hargeysa magalada muqdisho hadaan u soo laabanana maanta maxkamada ciidamada qalabka sida waxaa la horkeenay wariye maxamed abdullahab nuur abuuja loo yaqaan wariyahan wuxuu ka tirsan yahay ciidada yiraahdo higs oo magalada muqdisho ku taala horena waxa xukuumadda Soomaaliya gaar ahaan wasaaradda warfaafinta warka soo baxay waxaa lagu sheegay ama lagu eedeeyay inuu alshabaab ka tirsan yahay hadaba dhageysigi maanta iyo sida uu u dhacay waxa warkan kooban nooga diyaariyay wariyahan Cali Cilmi Salaad wariye maxamed abdullahab nuur abuuja ayaa maanta ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ciidamada ka tirsan nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa abuuja 7 bishii maars xabsiga dhigay waxaana 4 bilood kadib maanta la horgeeyay maxkamadda ciidamada qalabka sida inta uu abuuja xirnaa ayaa saxafiyiin iyo ururada saxaafadda waxay dawladda Soomaaliya ay ka codsadeen in xurriyadiisa dib loo siiyo wariyaha hase yeeshee 22kii Abriil ayaa qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya waxay ku sheegtay in abuuja loo heesto kamid ahaanshaha al-shabaab iyo dil maars 2018kii ka dhacay degmada Boondheere ee gobolka Banaadir goobta maxkamadeenta ayaa waxaa ku sugnaa xoghayaha ururka SJS Cabdulla Ahmed Muumin warqabadka keenay ayuu la hadlay waxa uuna ka warbixiyay sida ay maanta u dhacday maxkamadeenta Maxamed Cabdulwahaab Abuuja kamanda ee ciidamada qalabka sida ka bilaawatay dhageysigii ugu horeeyay ee kiiska wariye Maxamed Cabdulwahaab Abuuja oo ah dafteraha Radio Hixi oo muddo hadda 5 bilood ee agagaynta ku jira xabsi sharci darro ah sida aan ugu dhaqaano sababtoo ah wax sharci ah waxa ku jirin ee muddo kamidna waxa ku jiray xabsi gudi jilco muddooyinka dambana waxa ku jiray xabsi dhexe saakaad ee kiiska maxkamaddu ka bilowday maxkamadda militaryga ee maxkamaddu ururadii difaaca ee gaar ahaan ururka SJS waxaan maxkamaddu noo ogolaatay inaan goobjo noqono oo aan indhaha ku hayno waxa meesha ka dhacay iyo sida ay dhageysigu dhacayaan xeerarinnu waxay difaac fiican ka sameeyeen eedo la soo dhoobay oo xeerarinta iyo maaranta ay keeneen iyo maaranta ee dalka Niisa oo xiray wariyaha hore oo xiray qareenadeena si fiican ay uga jawaabeen maxkamaddu waqti fiican oo aan isleeyahay waqti aad u badan ayuu ahaa ay kiisay kiiskii inay dhageysato qareenada dhageysato maqasho cadeysa difaaca ay soo bandhigeen qareenadeena
waxayna ku soo gabagabowday gudoomiyaha maxkamadda markii dambe ku dhawaaqay in go'aan maxkamaddu ay dib u soo saaray maxkamadda militariga ah halkaas ayuu kiiska maanta maraya ay waxay soo baxday xeerarku sida xeerarnadeena ay cadeeyeen in wax la soo dhawaaqay meesha ay keenin cadeey in la waayay wax maqaati oo lagu kalsoonaan karo in la waasi in abuuj laga gardaray ay in la dulliyay xaq darro xabsi lagu hayay in abuuj uu mudan yahay in degdeg xabsiga looga siidaayo maqdawna laga siiyay muddo uu xirnaa iyo dhibaatooyin kale xabsiga lagu geeyay gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya gaashaan sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa soo xiray fadhiga maxkamadda waxa uuna sheegay in go'aan ay ka soo saari doonto maxkamadda ee loo heesto Abuja dowladda Ingiriiska ayaa beesha caalamka waxa ugu baaqday in go'aanka gaarista nooca doorasho loo madaxbanaaneeyo hoggaanka Soomaalida maslaxa Abukar Haaji ayaana dhamaystiray warkan Fiirka dawladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya Ben Fender ayaa waxa uu ka hadlay xaalada kala duwan oo siyaasadeed oo gudaha dalka ka jira isagoo sheegay in xilligan dawladda Ingiriiska ay si gaar ah u doonayso in hoggaanka Soomaalida ay iyagu xal ka gaaraan kala aragtida duwanaanta siyaasadeed ee soo shacabaxaysay toddobaadyadii ugu dambeeyay Marka ugu horeysa Ben Fender ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay in la dhowro xasiloonida dalka iyo waajibaadka saaran madaxda dawladda federaalka Soomaaliya maamul goboleedyada baarlamaanka iyo xisbiyada mucaaradka ee dalka I hope there will be calm nothing would be worse than instability so I call on all Somali leaders in the federal government the member states parliament marka ugu horeysa waxa muhiimad gaar ah inoo leh xasiloonida Soomaaliya waxaan ugu baaqayaa dhinacyada siyaasadda Soomaaliya in oo aan ugu yeerayaa dhammaan hoggaanka Soomaalida sida dawladda federaalka Soomaaliya madaxda maamul goboleedyada baarlamaanka xisbiyada mucaaradka inay ka fogaadaan inay dhaawacaan midnimada dalka iyo siyaasadda loo dhanyahay qof kasta ayaa ka faa'iidi kara hadii xal waara oo siyaasadeed la gaaro Ben Fender safiirka dawladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay shirka dhusamreeb ee 15ka bishan la filayo in halkaasii uu ka qabsoomo iyo waxa laga yeelayo Secondly Somalia's leaders and institutions have different roles and rights marka xigta hoggaanka Soomaalida dastuuriyan mid kasta waxa uu leeyahay shuruuc iyo xuquuq gaar ah marka doorashooyinka amniga iyo arrimo kale oo muhiim ah laga hadlayo waxa lagu gaari karaa oo kaliya iyadoo si wada jir ah lagu wajahayo marka waxa haboon in la sii xoojiyo wada xaajoodka dhusamareeb waxaana ugu yeerayaa cid kasta inay tixgeliso shirkaasi iyo sidii uu sii socon lahaa wajiyada kale ee loo balansan yahay Mr. Fender ayaa ugu dambeyn waxa uu fariin guud u gudbiyay shacabka Soomaaliyeed iyo hoggaanka dalka oo ugu baaqay xilligan in la ilaaliyo muddo xileedka dawladda oo uu sheegay in dastuurka uu qeexayo long-term stability depends on strengthening the rule of law The provisional constitution has a variety ugu dambeyn waxaan doonayaa inaan ka hadlo dastuurka iyo sida uu u qeexayo mudaxileedka dawlad kasta waan ogahay qof kasta in uu la socdo dastuurka iyo qodobada uu uga hadlayo arrimaha doorashooyinka waxaan tixgelinayaa markasta in talada Soomaalida ay go'aan ka gaaraan isla Soomaalida oo kaliya saaxiibada Soomaaliya oo aan inagu ka midnahay waxaan si dhow ula soconaa xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya waxaan rajo badan ka qabnaa in wax kasta meel wanaagsan ay ku dhamaadaan leaders will find progressive solutions that strengthen our remarkable partnership which has already achieved so much adka danjiraha Ingiriiska ee Soomaaliya wuxuu dambeeyay warbixintii uu noo diyaariyay wariyaha maslaxa Abukar Haaji madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa markii ugu horeysay waxa uu tagayaa magaalada Goldogob liraado oo ka tirsan gobolka Mudug tan iyo markii uu la wareegay xafiiska madaxweynanimada maamulka Puntland wariyaha Umar Maxamed Soomaali ayaa warkaanayna faahfaahinaya Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa safarkii ugu horeeyay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimada maamulka Puntland waxa uu toddobaadkan ku tagi doonaa degmada Goldogob oo ka tirsan gobolka Mudug. Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Dani iyo wafdiga uu hoggaaminayo oo ka tirsan golayaasha dawladda
ayaa markii ay tagaan degmada Goldogob waxay halkaas kula kulmi doonaan qaybaha kala duwan ee masuuliyiinta degmada, waxgaradka, odayaasha dhaqanka iyo bulshada ku nool degmadaasi. Saciid Cabdullaahi Dini ayaa sidoo kale waxa uu kormeer ku sameyn doonaa muddada uu joogo degmada Goldogob, xarumaha maamulka ee ku yaala degmadaasi. Waxaana la filayaa in uu dhagax dhigo mashaariic cusub oo Puntland ay doonayso in ay ka hirgeliso degmadaasi, isaga oo ballan qaaday xilli uu magaalada Galkacyo uu kulan qayb galay odayaasha dhaqanka degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Saciidani ayaa noqonaya madaxweynihii labaad oo ka tirsan maamulka Puntland ee booqasho ku taga degmada Goldogob, waxaana booqashadantii ka horreysay horey halkaas ugu tagay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdulli Maxamed Cali Gaas oo 13kii Abriil 2014 saddex bilood kadib markii la doortay socdaal ku tagay degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Qabanqaabada lagu soo dhaweynayo wafdiga hoggaaminaya Saciid Cabdullaahi Dini ayaa ka socota degmadaasi. Wararka gobolka Shabeellada Dhexe. Markan hadii aan eegno maamulka degmada Balcad ayaa sheegay in ay wadaan qorshe lagu xirayo goobaha uu ku soo fato wabiga Shabeelle. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Jowhar inooga soo diray. Degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa jirta in cabsi weyn laga qabo in wabiga Shabeelle biyihii ka soo baxay inay galaan, taasoo dadaal ay wadaan maamulka degmada Balcad ay ku doonayaan inay kaga hortagaan fatahada wabiga Shabeelle biyihii ka soo baxay inay galaan degmadaasi Balcad. Gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdullaahi Axmed, oo la hadlay idaacadda kulmiye, ayaa sheegay in haatan maamulka degmada Balcad ay wadaan dadaalo dheeraad oo ku aadan sidii looga hortagi lahaa fatahada wabiga Shabeelle biyihii ka soo baxay si ay u soo gelin degmada Balcad loogana hortago. Dadaalo waa wadnaa oo kullan hadda meeshii ay biyaha ka soo baxeen aan maanta soo xiraynaa, ma dhihi karno oo meeba ka tanbadan yihiin oo meeshii dhan ayagoo dhan wadi biyo ah. Qalab oo saas cali jiro aan degmadeena sidoon waa dareemi kartaa. Sidoo kale balse hadda waxaan ku dadaalaynaa biyaha meeshii waxaa tiradaa markaas hadda taagan yahay inaan meeshiisi ku xakamayno walow marba marki kasii dambeyso. Inta aan xakamaynta aan sii hayna ee biyaha hore ay u soo socdeen, haddana sidaas ay tahay waxaan ku dadaalaynaa oo xooggana aan saarnay aan biyaha meeshooda aan ku celino weliba ka maamul ahaan oo ilaa iyo haddana aysan jirin cid garab nagu siisay inaan biyahaas meeshooda aan ku celino amba in maxaa tiraada markaasi. Dhinaca kale, gudoomiye ku xogeynka arrimaha bulshada maamulka degmada Balcad, Maxamed Cabdullaahi Axmed, ayaa sheegay in maamulka Xir Shabeelle iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaabiyeen wax u qabashada dadka dhibaatada fatahaadda ee saameysay ee ku dhaqan degmada Balcad iyo deegaanada hoos yimaada, xilli oo tilmaamay in dad aad u fara badan ay u soo barakaceen degmada Balcad kana soo barakaceen tuulooyin hoos yimaada degmada, inta badanna uu sheegay inay gurmad u baahan yihiin. Waxaan baaq u diraa dowladda dowlad goboleedka Xir Shabeelle iyo dowladda federaalka in ay il gaar ah ay ku yeeshaan dadkan masaakiinta ay biyaha sanad walba dhibaateeyo, in aysan danahooda siyaasadeed aysan ku mashquulin, ay ku mashquulaan taageerayaan dadkan walaalahooda ah ee sanad walba biyaha uu saameeyo fatahaadan ay saameyso. Dhibaatadii ugu xoogganaydna ay ku dhacday sanadkan waqti ugu xun aysan jirin oo muddo dhowr bilood laga joogay ilaa iyo haddana cid oo xaalkiina wuxuu yahay amba sidee tihiin amba ma nabad qabtiya soo sikinaha aysan jirin dowladda federaalkaba halkii aad ku mashquuli laheedeen danihiina gaarka ah ee siyaasadeed wax u qabta dadkiina oo maanta ku dhibaataysan. Maanta waxay dowladda qaban karto awooddeedana ay dhan tahay. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar. Halka warkaasi dhigaysaan kaga imaanayana waa idaacadda kulmiye magaalada Muqdisho. In ka badan 20 ruux ayaa ku nafwaayay weerar ay koox hubaysan oo ka tirsan ururka Daacish ku qaadeen xabsi ku yaala dalka Afghanistan. Weerarkan oo xalay soo bilowday ayaa lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Jalalabad oo ku taala bariga dalka Afghanistan. Warar laga helay xarumaha caafimaadka ayaa sheegay in tirada dhimashadu gaartay 20 ruux, waxaana ku dhaawacmay 43 kale. Dadka waxyeelada waxa ay isku jiraan maxaabiis xabsiga ku xirnaa askarti ilaalinayay dad shacab ah oo xabsiga darisla ah iyo qaar ka mid ah kooxdii weerarka qaaday. Afiyaan u hadlay maamulka gobolka Nangahaar oo liiraahdo Atullah ayaa sheegay in 3 ka mid ah kooxdii weerarka qaaday ciidamadu amaan ku dileen.
xabsiga la weeraray waxa ku jiray 1700 maxbuus oo u badan dagaalamayaal ka tirsan ururka Daesh iyo Taliban. Warbaahinta gudaha Afghanistan ayaa baahiyay in qaar ka mid ah maxabiistii xabsiga ay baxsadeen inkastoo qaar kood la soo qabtay sida ay dawladdu sheegtay. Todobaadkii hore qaramada midoobay waxay sheegtay in 6 bilood ee la soo dhaafay dalka Afghanistan lagu dilay in ka badan 1000 ruux oo ay 400 caruur ah ku jiraan. Ugu dambeyntiina ciidamada Yuhuudda ayaa sheegay inay weeraro ku burburiyeen xarumo hub ugu keedsanaa ururka Hamas liraade ee hubaysan ee ka dagaalama marinka qasa ee dhulka Falastiiniinta. Warbaahinta Israa'iil oo saraakiil ciidan soo xiganaysa ayaa waxa ay sheegtay ama ay sheegeen in diyaaradaha dagaalka ay gantaalo ku garaaceen dhowr xarumood oo qasa ku yaala qaarkoodna ay dhulka ka hooseeyeen. Warkan waxaa lagu sheegay in weerarkan uu jawaab u ahaa gantaalo xal laga riday dhanka Qasa oo lagu qaaday dhulka Yuhuuddu xoogga ku haysto. Weli lama soo warin wax qasaar nafeeda oo ka dhashay duqeyntan maanta dhacday. Ururka Hamas waxay ku goodiyeen inay Israa'il ka argudan doonaan.